waa wanagsana qaarta awada nagala socotaay meel walbaad joogtaan iyo si walboaad noo maqlaysaan kusoo dhawaada war waxaan daliyo dubad bay idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii ebba yihaahdo qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a madaxweynaha dalka maraykanka jo baiden oo fariin adag u diray madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin haddaba fariintaasi maxay ka bedelaysaa duulaanka ruushka uu ku soo qaaday dalka ukrain wuxuu sidoo kaleeto baiden uu soo bandhigay qodobo muhiima oo la xidhiira xulufaysiga ay iskugu bahaysteen dalka ruushka iyo duulaanka ay sida tooska uga hor imaadeen ee ruushka uu kusoo qaaday dalka ukrain waxaad sidoo kaleeto warkeenna aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka turkiga oo isagana war qoraalah kasoo saaray xaaladda dalka ukrain iyo garabistaag weyna u muujiyey isagoo sheegay in wax walba oo lagu garabistaag hayo shacabka ku dhibaataysan gudaha dalka ukrain inuu diyaar la yahay

fuudan heerka sare ah ee ku soo qulqulaysa dalka ukrain dagaaladii dalka ukrain iyo goobihii ay ku dambeeyeen ayaa sidoo kale iniisoo gudbin doonaa moscow iyadana ka hadashay fariinta maraykanka uu u diray dalka ruushka ayaan sidoo kaleeto nainala wadaagi doonaa haddii eba yiraahdo balse waxaan si qadarin iyo xushbadiredin ka codsanaynaa muuqaalkaas ug soo gaadha si shargare o la wadaag saaxiibadaada kaleeto oo leygsaan mahaadsanaydeen aan ku bilowne madaxweynaha dalka maraykanka ayaa war qoraalah u diray dalka ruushka fariintaasi oo ka turjumaysa in ruushka uu ku guul isagoo sheegay inuu ku guuldaraystay dagaalkii uu ku qaaday dalka ukreyn uxuu sidoo kaleeta sheegay in moscow ay soo istaagi doonto meel cidlo ah taasi oo macnaheedu ay tahay in xulufo badan oo ruushka dhinaciisa kala safnayd inay hadda usoo wareegtay dalka maraykanka maraykanka iyo xulufeysigiisa ayaa waxaa lagu sheegay in garab istaaga loogu muujiyey dalka ukrein uu yahay go-doominta iyo awood tusida ruushka iyo valadimir putin madaxdaigiisa waa sida uu baydhan sheegay bayden ayaa sheegay in valadimir putin uu marka dambe ka carari doono madaxtooyada dalka ruushka taasi oo uu ku tilmaamay inu waxweynna uga imaaday dagaalkii uu ku qaaday dalka ukrain dagaalka oo hadda laba bilood dhammaystirtay ayaa weli ka socda gudaha dalka ukrain hase ahaatee xulufaysiga iyo garbistaaka dalka ukrain ayuu maraykan ku joogteeyay isagoo xulufo aada u tira badan ooo dhinaca moscow u safnayd hadda ay u wareegtay dhinaca kale tolotusiyena in qalad u ahaa dagaalka uu ruushku ku qaaday dalka ukrain wafdi heerkeed u sarreeya oo uu horkacayo xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka maraykanka iyo sidoo kale xoghayaha difaaca ayaa soo gaadhay caasimadda keve ee dalka ukrein taasi oo madaxda ugu sarreysa ukrain ay ka wada hadli doonaan sidii loo garab istaagi lahaa iyagoo u korgal hayana xaalada ay ku sugan tahay caasimadda dalka ukrain waftigan ayaa noqon ahaya wafdigii ugu sarreeya ama wafuddii ugu sarreysay ee maraykanka ka timaada tan iyo intii duulaanka ama dagaalka uu ka bilowday dalka ukrain hase ahaatee madaxdan sare ee hadda soo gaadha caasimadda kefe ayaa la sheegayaa in ay kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka ukrain waxaa sidoo kaleeta la sheegay in ay la socdaan saraakiil sarsare oo maraykanka ka timid kuwaasi oo la sheegay inay gudaha uga soo tegi doonaan oo ay siin doonaan tababaro iyo xeelada milatery ciidamada dalka ukrain dagaaladii ayaa weli ka socda dalka ukrain hase ahaatee dagaalada ayaa hadda dhinac iskugu buudsan walow la sheegay dagaaladu inay si goosgoosa u socdaan oo sidii horeaama xawaarihii hore ay hadda ka liitaan dagaalada ayaa waxay ka socdaan dhinaca lohoneski iyo doneski kuwaasi oo ruushkuna uu sheegay in intooda badan ay gacanta ku hayaan ciidamada ruushka kooxaha gooni goosadka ayaa weeraro is-tabajooga ka wada agagaarka deegaanadaasi ama labadaasi gobol ee lohoniski kuwaasi oo ay ku beegsanayaan ciidamada dalka ukrain ciidamada ukrain ayaa hadda la soo baxay xeelad adag iyagoo asbuucyadii ugu dambeeyeybaa soo bandhigahayay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalada ay la galayaan ciidamada ruushka iyo kuwa gooni goosadka ee ruushka uu taageero ciidamada ukrain ayaa la sheegay inay isticmaalayaan hubka noocyadiisa kala duwan kuwaasi oo kasoo gaadhay xulufada maraykanku oo horkacayo waxaana la sheegay in ciidamada hadda isbuucyadii ugu dambeeyey baa loo mari laayahay oo hubkaasi uu wax weyn ka taray ra-iisul wasaaraha dalka u k ayaa ballan qaaday inuu soo kordhin doono hubkii uu siiyey dalka ukrain isagoo ku tilmaamay in uu bixin doono gawaarhida gaashaaman iyo hubka atilariga ee sida joogtada u dhaca iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan duulyaha lahayn wuxuuna sheegay in asbuuca soo socdo la gaadhsiin doono dalka ukrain kuwaasi oo waxweyn iyagana ka bedeli doono dagaalka ka socda gudaha dalka ukrain ciidamada ruushka ayaad moodaa in ay guuldarro weyn kala kulmeen dagaalkii ay ku qaadeen dalka ukrein bishii afarylabaatankii february kuwaasi oo hadda u muuqdo in ay guuldaro hadda ay kusoo gabagaboobi doonto dhinaca moscona <imitation> weli waxay wadaa hanjabaadaha iyo dhoolatusyada ay sameyneyso iyadoo marba marka ka dambeyso soo bandhigaysa gantaalada waaweyn ee rudada dheer kuwaasi oo caalamka ay tusinayso in ay hub casriga ay haysato oaana waxba laga qaadi karin mosco mosco ayaa asbuucyadii ugu dambeysay dhoolatusya waaweyn ooandigaaysoo bandhigaysay iyadoo ku sheegtay in cadowga iyo cid walba oo mosco soo faragelisay in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa sheegay in cid walba oo dooneysa in ay wax ka badasho mowqifka ruushka in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto oo faraxa lala geli doono wuxuu sidoo kaleeto dignino u diray wadamada swiden iyo finland iyo dalal badan oo boland ay ka mid tahay kuwaasi oo uu ku tilmaamay inaysan ku biiri karin nato ama xubnoqoshada nato oo dhowaan ay baahiyeen inay doonayaan inay ku biiraan wadamadaasi ayuu oga digay inay ku biiraan nato kuwaasi ouu ku sheegay in ruushkau faraxa la soo geli doono haddii ay kaga dhabeeyaanku biritaanka ay ku dhawaaqeen moscow oo u muuqata in ay taageero badanna ku weyday duulaanka ay ku qaaday dalka ruushka ayaa hadda waddo degniino iyo dholatusyo ay ku soo bandhigayso kuwaasi oo ay doonayso dalal yar yar oo horey uga tirsanaa soovnada in ay ka joojiso ku biiritaanka nato waxaana la sheegay dalal aad u tiro badan oo horay uga mid ahaa xulufada ruushka in ay hadda <muchas> ka baxeen oo ay u wareegeen dhinaca maraykanka kuwaasi oo ku eedeeyey in ruushka uu gaboodfalo waaweyn iyo hsuuq aada u ba-an ooay dadka rayadka u geysteen ciidamada ruushka ee dalka ukrein waxaana la sheegay in taageera weyn ama taageero aad u fara badan uu ku lumiyey duulaanka uu ku qaaday dalka ruushka uu ku qaaday ukrain maribol ee marinka ah iyo magaalada kharkif ee dalka ukrein labadaba ka tirsan ayaa laga soo duubay muuqaalo aad u xun kuwaasi oo baraha bulshada qabsaday oo lagu baahinahayay ciidamada ruushku in ay xasuuq aad u bacan ay ka geysteen gudaha magaalooyinkaasi waxaana la sheegay in hubka sunta ah xataa ay u adeegsadeen shacabka ama dadka rayidka ah dhimasho aad u tira badan ayaa laga soo sheegaya labadaasi magaalo kuwaasi oo ruushka uu ku waayey baa layidhiger anu caalamka uu markii hore uu ka haystay kalana madaxweynaha dalka turkiga oo dhedhexadya ka ahaa wadahadaladii ruushka iyo ukrein ayaa sheegay in si weyn uu u garab taagan yahay shacabka ku dhibaataysan dalka ukrein wuxuu sidoo kaleeta sheegay dhaawaca iyo dadka ku naafoobay buu yidhi dagaaladii ka socday halkaasi inuu kaalmo baniaadanimo la garab istaagi doono oo uu diyaar u yahay dhinaciisa wax walba oo suurtagal ah in uu la garab istaago dadkaasi madaxweyne rajeb dayib urdogan oo lagu xamanahayey inuu jiro dhinaca moskow ayaa hadda muujiyey inuu garab taagan yahay dadka rire ukrain ee dhibaatadu ay ku saameeyeen dagaalada madaxweynaha ayaa sheegay in kaalmada ugu horreysa asbuucyada soo socoto uu gaadhsiin doono wuxuu sidoo kaleeto carabka ku adkeeyey magaalada maribol oo dhibaato weyn laga soo sheegayo inuu faraxa lasoo geli doono oo dadka ku dhibaatoobay halkaasi ee ku naafoobay ama ku waxyeeloobay halkaasi inuu si toosa u u soo garab istaagi doono isku soo duuduubo dagaaladii ayaa weli socdah kaalmada iyo garbistaaga iyo baaqyada dhinacyada ka soo baxayana ma yara o weli way socotaa hanjabadaha iyo waxaa hawada laysku marinhayana weli waa socotaa maraykanka iyo moscow ayaana si weyn iskugu fiirsanhaya oo xulufaysiga iyo waxaan yarayn dagaalka afka ah ee hawada la ysku marinhayo daawadeel wixii kasoo kordho wararkii ukrain a waanaga wa intaa wixi kasoo kordhona dib ayaan idinka baahin doona hadii eeba yihaahdo warkan warkaxigentan ka gaadhanana waxaan idinka tegeynaa nabadgelyo